dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa maanta waxaa lagu wadaa inay heshiis 100 milyan ku kacaya ku kala saxiixdan magaalada Muqdisho. Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa ka warramaya. Heshiiskan oo ku baxaya 100 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa waxa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixanaya dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka kadib markii madaxweyne Farmaajo uu warqadeeda aqoonsiga ka gudoomay shalay safiirka Jarmalka uu soo magacaabay Soomaaliya Mrs. Aneta Ganter. Lacagtan oo maanta gudoomaysa dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wax badan lagu qaban doono dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka, dib u dhiska ciidamada booliska, iyo shaqo abuur lagu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee bilaa amalka ku ah gudaha dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Danjir Axmed Ciise Cawad, ayaa ku tilmaamay lacagta maanta ay ka gudoomayso ama lacagta maanta ay gudoomayso dowladda Soomaaliya. Waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Danjir Axmed Ciise Cawad ayaa ku tilmaamay lacagta maanta ay gudoomayso dawladda ay ka gudoomayso dawladda Soomaaliya dawladda Jarmalka ay wax badan ka tari doonto mashaariicda horumarineed ee dalka laga fulinayo isla markaana dawladda Jarmalka ay tahay dawladda oo xiriir wanaagsan kala dhaxeeyo Soomaaliya Jarmalku iyaguna waxay tilmaameen inay yihiin maaragtay Soomaaliya xiriir fiican leeyihiin ay kalmooyin geystaan waxay tilmaameen inay xagga infrastructure-ka sameynta dariiqyada isbitaalada iyo waxyaabo la mid ah inay maaragtay ay kaalin ka geysteen iyo gaar ahaan tababarka booliska ayay sheegeen waxay iyagu sidoo kale to sheegeen inay hadda ay Soomaaliya ugu daaqayaan 100 milyan oo dollar lacag dhan oo ay rabaan in aan kala saxiixano kadib markii shalay uu ka gudoomiyay warqadahooda aqoonsiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tan jiriyasha